madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii saddexaad safar shaqo ku jooga magaalada Cerigaabo ayaa xarika jaris iyo kormeer ku sameeyay mashaariic xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Cerigaabo. Madaxweynaha ayaa xariga ka jaray dhismayaal cusub oo ay ka mid yihiin xeeraalinta gobolka, maxkamadda gobolka oo dhismayaal cusub lagu kordhiyey, dib habeyna lagu sameeyey, iyo dhismaha xarun ballaaran oo loo bineeyey ciidanka birmadka, iyo laba saldhig oo cusub oo loogu talagalay ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Cerigaabo. Dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu kormeeray dhisme cusub oo dhowaan laga hirgeliyey xarunta miiska saraakiisha ee ciidanka qaranka iyo jaamacadda dowladda ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiinta goobaha uu madaxweynuhu xariga ka jaray ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey muhiimadda ay qaranka u leeyihiin dhismayaashani iyo kaalinta ay xukuumaddu ka qaadatay hirgelintooda, waxaana ay ku ammaaneen madaxweynaha sida uu ugu hagarbaxay sida ay dhismayaashaasi u dhammaystirmi lahaayeen. Waxaadu noogu tubeen qalinjabintii. Waxaan kaa codsaday shan shay baan kaa codsaday oo ay ka mid tahay gaari, xafiisada xafiisadii maka dhisanay inu joogno, muxuu ahaa kalaasiyo, lacagna ka jaro oo kabhona la siin jiray oo muxuu ahaa oo ah inaanu nihi jaacad uma iyadu isma bixiso waxa weeye jaamacada, hadde waa jaacad ka dambaysay ma ogtahay. Waad soo celisay dayrka ayaad muxuu ahaa iyadana aanu kuweydiisanay wixiiba waxaad ku soo dhammaysay yacni shantaa casho oo anigu aan ugu tegay maaliyadda, aan ka soo qaaday maaliyadda. Marka horta madaxweyne aad iyo aad baanu kaga mahadnaqaynaa. Afar boqol oo mitir adigu shan boqol iyo lixdan meel Soomaaliya inay iyakuna ay harsan yihiin. Marka deyrkaasi horta waa kaas. Halkan xafiisadaasi waa toddoba xafiis oo qol baan waxay walba ku wada jiray, hadday dhiimis tahay, hadday tahay mataqaana maamulka jaamacadda oo dhan gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen admin and finance, waxaanu ku jiray weliba library ah ayaa noo xafiis ahaa. maantana waa kaasoo waxa weeye xafiisaasaa lagu kala wada mataqaanaa kula jira. Jaamacaddan in maanta joogno heerka ay marayso lagu sheegay bilowgeedii gabdhaha asaasay markii dhulka la boobayey ee lagu habsanayey ayay ahayd. Waa la xidhay, waa nin walba meel buu yidhaahna halkanaan kaydeedu saabi. Hablahaas waxay yidhaahdeen jaamacaddan doonaan seesnee, waxaanu doonaynaa dhulkaa inala siiyo dhul. Muddo baanu sahan ku jiray bida, halkanay noqotay inaanu sahminno oo dadkaa ka kaxayno. Maxaa jaamacadda idin hablaabatiyeeday? Idinku raggiiba lama haye, maxaa idinku falaysaa? Waanagu waxaanu doonaynaa inaanu seesno yidhaahdeen. Lacag baanu ururinay afar iyo toban hablood weeye, lacagtaasaanu haynaa, seeskan u dhigayna. Waan ka shaahi waayey meelaan istaago, waa ii diideen, dabadayga kaxayeen, halkan waxay socotaba halkaan ciidamadaanu adeegsanay ilaa awood kale mari anagu ciidamadaanu adeegsanay meeshii waa sidaasay aanu ku bannaynay. Gabdhihii baa seesay, gabdhahaasi aad iyo aad iyo aad bay mudayeen. Mar walba waan soo qaadaa, waan u mahadnaqaya. Saasay jaamacaddan ku aasaasantay. Intii ka dambeysay nimankan maanta joogay madaxda ka ah oo ugu horreeyo Cali Cabdi Hurre oo barasaabkii hore gobolkan ahaan jiray Sanaag, oo markii barasaabnimadii cidka lagu wareejiyey yidhi oo qoonta ka tegi maayo ahaana macalin qadiima muddo dheer, markuu sekondarigu jiray Cerigaabona macalin buu ka ahaa. Waxaan filayaa dhowr iyo afartan sano muddo ah ayuu macalin soo ahaa. Aad baan u mahadnaqaya runkii. Runtii dabeedna waxa ugu yimi rag aqoonyahana ninkaa ku xigay, maxaan ku xigeenkahay, waa rag jaamacada ka soo baxay ee qalin jabiyey. Jaamacaddan madaxweyne saasay ku aasaasantay maalintii aad noo timi ay baahida soo keeneenna markiiba emergency baad ka dhigtay oo sida u sheegayey la cashay ugu timi way kaa codsadeen. Maanta madaxweyne aad baan u mahadnaqaynaa. Deyrkii unbaa dhinmay oo intii loogu talagalay maanta hadda deyrku ma qiyaasnayn, hadda deyrku waa qabashay. Intii markaa muranku ka taagnaa ayuu qabtay ku dhacay dhinaceen muranku ka taagnayn baarsan
سيدي شيئا وبيد وي مانتا مشاريع الرسوف الري انت بضن قولكو اما وزارته يقو اي استان بدن كودة او انت بضن وزارته يقو اسكودة ورستانة اذي ادباردكو مهدقية دادالك اد قبلهان هيرك وزارة يا مامك قبلكو وكود دادال اي انو رسمو هاي اذيه دولد قبلكو اي وزارته مانتا قولك سناك اي سومالي لانباء مشاريع اي فلونيسو إياها وراها إبراويسا وابرو شامع عدهي إنو وابرو مغاليون كي إنو وابرو وحنو دورينا إلا إنو قطسو مالي لان دالك أدونك ووهر مرسان إلا مدوكو قادو ونمسكح إلتا قارسي ورسمك عبدالرشيد آدن استارتي في عيري قابو.